aan aado bal dhinacaasiyo koonfurta Kuuriya ama Kuuriyada Waqooyi ee waa Kuuriyada Kim Jong-un. Waxaa muddooyinka u dambeeyay jiray in la hadalhayay geerida ninkii Mareykanka dhuunta u galay oo Trump iyo waliba Mareykanba nin aad u dhib badan ay u arkayeen dhinacooda markii la fiiriyay Kim Jong-un ee Kuuriyada Waqooyi. Waxaa la leeyahay maalmihii lasoo dhaafay qaliin ayaa lagu sameeyay, sida aad barnaamij hore ku daawateen in xaalad caafimaad oo khatara laga soo sheegayo, balse waxaa kadib soo baxday in uu ninkaasi geeriyooday oo uu dhintay oo dhowr habeen oo lasoo dhaafay ee baraha bulshada laisla dhexmaray. Arrimahaas maxaa kasoo cusboonaaday? Mas-uuliyiinta Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay ku adkeysanayaan in aysan dalka Kuuriyada Waqooyi markii la fiiriyo dhinaca xanuunka Kim Jong-un ay ka go'nayd wax dhaqdhaqaaqyo ah oo aan caadi ahayn, waxaana taxadar ka muujiyaan wararka sheegaya in hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong-un uu xanuunsan yahay. Wasiirka midaynta ee Kuuriyada Koonfureed Kim Yin Chul oo ah qofka qaabilsan la macaamilka Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay leedahay awood sirdoon oo si kalsooni leh ay ugu sheegi karto in aysan ahayn wax astaamo ah oo muujinaya xaaladda aan caadi ahayn oo ka jirta Kuuriyada Waqooyi. Wararka la xiriira xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa soo shaacbaxayay kadib markii uu ku guuldareystay in 2000 waa in uu 15-kii Abriil ka qayb galo munaasabad muhiim u ah dalkaasi, laguna aanan lagu arag goobaha dadweynaha wixii markaasi ka dambeeyey isaga oo ka hadlaya ama soo baxaya. Warbaahinta Kuuriyada Koonfureed qaarkood ayaa waxay toddobaadkii tagay wariyeen in Kim uu sameeyey qaliin wadnaha ah ama uu ku jiro go'doon uu isaga ilaalinayo cudurka COVID-19, labadaas in ay midkood uuna meesha timid, balse uusan sidan Kim Jong-un ku hagaagsanayn caafimaadkiisu. Hase yeeshee, wasiirka midaynta ee Kuuriyada Koonfureed Kim Yin Chul ayaa waxa uu sheegay ama uu shaki geliyey wararka la xiriira qaliinka, isaga oo ku dooday in isbitaalka la xusay in uusan balahayn awood uu ku sameeyo qaliin noocaasi ah, ama isbitaalka la sheegayo in lagu qalay malaha awood uu ku sameeyo arrintaasi, ayuu leeyahay. Sidoo kaleeto, Kim Pyong-ki oo ah sarkaal hore uga tirsanaa sirdoonka Kuuriyada Koonfureed, haddana xubin ka ah guddiga sirdoonka ee baarlamaanka, ayaa waxa uu sheegay inay aad u yartahay suurtagalnimada Kim Jong-un uu xanuunsan yahay una saameyn doono ama waxyaabaha la sheegayo ama caalamka sida weyn u saameeyey. Run ahaanshaheedu ay tahay wax aan sax ahayn, shaki weyna la gelinayo. Mowqifka dowladdeenna waa adag yahay, Kim Jong-un waa nool yahay, waana caafimaad qabaa, waxa uu ku sugan yahay Wonsan 13-ka Abriil, mana jiraan wax dhaqdhaqaaqyo ah oo shaki muujinaya oo aan ognahay, waxaa sidaasi yiri Moon Jae-in oo ah la taliyaha sare ee siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in. Sidoo kaleeto, ila wareedyo ka tirsan Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay sheegayaan ama u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters in Kim Jong-un uu nool yahay, dhimashada la sheegayana uusan waxba ka jirin. Dowladda Shiinaha ayaa khubaro caafimaad u dirtay Kuuriyada Waqooyi. Saraakiishaasi caafimaad ayaa waxaa la sheegayaa inuu hogaaminayo sargaal sare oo ka tirsan xisbiga shuuciga ee waddankaasi ka taliya ee waa waddanka Shiinaha. Kuuriyada Waqooyi oo ah dal ay adag tahay in laga helo xog ku saabsan madaxda sare ee dalkaasi, ayaa waxaa adag tahay in la xaqiijiyo xaaladda caafimaad ee Kim, waxaana sidoo kaleeto maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay warar kale uu sheegaya in hogaamiyaha dalkaasi uu galay qaliin dhanka wadnaha. Waxaa sidoo kaleeto soo baxayay warar kale uu sheegaya in Kim Jong-un
uu nool yahay waxa ay wararku bilowdeen markii Kim Jong-un laga waayay ka qaybgalka munaasabada xuska dhalashada awoowgii oo sanad walba tagi jiray dalka ay dariska yihiin ayaa waxa Kuuriyada Waqooyi wa biyan Kuuriyada Koonfureed ayaa beeni wararka sheegaya inuu geeriyooday sida aad maqleyseen oo iyagu gabi ahaanba ka soo horjeedsaday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isaguna waxa uu ka hadlay arrimaha sheegaya geerida madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu wariyasha u sheegay in uu ka warhayo xaaladda uu ku sugan yahay hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong-un kadib markii uu maalmihii la soo dhaafay aad loo hadalhayay xaaladdaasi caafimaad darreen horey u soo sheegnay halka uu ku sugan yahay hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong-un Trump waxa uu sheegay in wax faahfaahin ah uusan ka bixin karin xaaladda Kim Jong-un balse uu ku jiro ama uu ku rajo weyn yahay in xaaladdiisa caafimaad ay wanaagsan tahay wararka la xiriira ama la isla dhexmaraya ee ku saabsan Kim ayaa waxa ay soo baxeen markii sida la sheegay uu ka baaqsaday ama kulankaasi 15-kan bisha Abriil la filayay inuu dhaco ama kulanka wuu Kim Jong-un weligiis kama uusan baaqsanin munaasabadda xuska aabihiis wayna iska muuqatay in uusan si sahlan uga go'aaman ama uusan uga maqnaan karin arrinta la xiriirta xuskaasi loo sameynayo wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganeysa ilo xogogaal ah ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay leedahay waa uu nool yahay Kim Jong-un wax uu geeriyoodayna ma jirto wararka sheegaya arrintaasna waxba kama jiraan markii ugu dambeysay ee la arkay hoggaamiyaha dalkaasi ayaa waxay ahayd 12-kii bishan warbaahinta dalkaasina ma aysan sheegin ilaa iyo hadda halka uu ku sugan yahay ma ahan markii ugu horeysay oo fagaarayaasha laga waayo hoggaamiyaha dalkaasi sanadkii 2014 ayaa Kim Jong-un la waayay muddo 4 cisho waxayna taasi keentay in wax la iska weydiiyo halka uu ku sugan yahay iyo xaaladdiisa caafimaad sidoo kaleeto waxaa xilligaasi soo baxay warar kale oo sheegaya in la afgembiyey oo ninku uu xabsi ku jiro ama xabsi guri yahay hase yeeshee maalmo kadib waxa uu ka soo muuqday warbaahinta dalka Kuuriyada Waqooyi wadamada caalamka ayaa isha ku wada haya arrinta la xiriirta Kim Jong-un iyo wararkaasi kala duwan ee la xiriira xaaladdiisa caafimaad iyo halka uu ku sugan yahay iyo maqnaanshihiisa uu warbaahinta ka maqan yahay iyadoo wadamada reer galbeedka ama warbaahinta wadanka Mareykanku ay aad habeenadii u dambeeyeyba ay u tabinaysaa ama toddobaadkanba geerida ninkaasi iyo in xaaladdiisu khatar ku jirto iyo inuusan fiicnayn warar kala duwan ay ka soo baxayeen Trump uu ka gaabsaday isaguna sida aad maqlayseenoo waxa uu yidhi waxaan rajaynayaa inuu caafimaad qaba laakiin wax xoog aanu kama sheegayo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi xogta ugu badan bixisay oo kolkii horena ay ahayd ama wadankii loo diray sida wararku ay sheegayaan oo Shiinaha iyo ama Mareykanku uu u diray in bal xog uu ka keeno sirdoonkoodu ay leeyihiin wax dhaqdhaqaaqa ama wax calaamada oo muujinaya hayaraate habadnaatee ninkaasi inuu geeriyooday annagu ma hayno haddaba waxaad moodaa warar maalmihii lasoo dhaafay la isla dhexmarayay oo geerida ninkaasi ilaa iyo hadda inaysan jirin xaqiiqo la xiriirta Kim Jong-un inuu geeriyooday iyo inay kaleeto iyo halka uu ku sugan yahay waxaase la filayaa ama la garwaaqsan yahay talo 4 bari kadib sidii markii horeba 2014 muu soo bixi doonaa mise waxaa ku jirta ama cillad kale ayaa jirta ma COVID-19 ayaa haleelay ma cudurka ayuu ka gabanayaa maadaama cillado dhinaca wadnaha ay jiraan waxaa u badan ayaa la sheegayaa laakiin xaqiiqada kale ee iyadana la sheegay waxay tahay isbitaalka warbaahinta ee dalka Mareykanku ay leedahay waa lagu qalay ama la sheegayo in wadnaha qalliinka laga sameeyay sida ay madaxda Kuuriyada Koonfureed sheegeen in uusan isbitaalkaasi lahaynba capacity ama awood uu ku sameeyo qalliimo noocaasi oo kale taa ama mas-uul noocaasi oo kale taa loogu dabiibo halkaas ayaan kaga gudbaynaa sheekadaasi ee la xiriirta Kuuriyada Waqooyi iyo madaxda horta hadduu ninka waxa weeye ninba haddii maaragtay saan la isku haysto miyuu dhintay miyuu nool yahay ninka caadi ma aha horta kowde laakiin mid ayaan ku hubaa waxa weeyaan wax unbaa ka jira sababtoo ah
xilliga hadartan covid 19 wadunka ka jiro xilli maaragtay la ogeeyay Boris Johnson intuu xanuunsaday oo ICU galay oo kasoo baxay xilli xitaa maaragtay rais wasaaraha Canada haaskiisa ama xitaa maaragtay you know dad madax ah ayuu cudurkan maaragtay ku dhuftay u sameeyay ninkan hadii uu caafimaad qabi lahaa mar hore uu isa soo shaacin lahaa waayo horta dadka waxay ku tilmaamaan inuu yahay maaragtay nin nin maaragtay inta badan xabadkiisa garaacdo slowin oo slowin ha marka wuxuu dhihi lahaa warwaakan wali waan taaganahay gorta maaragtay soo dhaco hala arko haddana barta twitterka ayaa wuxuugaa kaftan ahaan baa waxa la isku wada dhaqtarkii wadnahiisa qalay wuxuu qalayay wadna dhagax ah oo nin aan imbaxbaratu naxariis ku jirin naxariis ku jirin marka waxay u badan tahay dhakhtarka markuu wadnaha isagoo jirjiraynaayo ayuu wadnaha ka qalay marka waxaa laga yaabaa mindida meel aan munaasib ku ahayn ayuu geliyay qabsi badan baa kolley ka jirta ninkaas qalahaya kolley xogtaasi waa la ogaan doonaa laakiin ilaa hadda xaqiiqad dunidu ay hayso ama warbaahinta caalamku oo la xiriirta geerida ninkaasi ma jirto sida ay wararku sheegayaan.